waqtigu hodan maxamed caawad waxaan halkan ku duubayaa maanta ay taariikhdu tahay 2019 bishii lixaad shanteedii maaso la yidhaaho baroordiiq maasadiina waxay ku bilaabmaysaa sidatan aabbahayga caliyow gobtii layga beeriyo garabkaygi midigow gacalkii ii dhalay ee sama igu gardaadshow garashiyo aqoon dheer galadiiyo xumaha iyo gesinimo ii kala baray garka iyo wadnaha iyo xiska garashadiisow farxaddii nafteyd iyo furayaasha guushow hanka igu lamaaniya himilada rumeeyow heerkan maanta joogiyo u halgamay nafteydow haleey aan ku faaniyo hormuud aan tabaayiyo halistiyo bogaygow baalal aan ku duulo bila aadankoo idil aan badi ku dhaafiyo buda dhaayahayga beerkayga qaybiyo noloshaba barhkeedow geesigii ii dhalay ee galab qura aan waaye geeridiga qaadow saraseer adduunya silicyada xumo iyo maan arag saboolnimo maa seexan weligay anu sabarka leeco gaajadu imaysan sikin iyo ayaan qura adaa sacbadaadiyo igu sidee dushaado oontaan cunaayiyo aradbeelka kii wacan adigaa arood hore uunkoo hurdada laday maray tahay alleel dhexe u kala hayay aabow adaa goorxu socodkii aabba gaajo ii maray adigaa duruufaha danta ii xamilay oo dadaydii ii dhaafsho waad ila dadaasho dariiq saxan imarisoo diintana aday baray ana aabba dhigashiyo dhaxalkaagii waan helay sharaftaada dhowroo dhagxumadana kaa jiray bulshadeenna dhowroo dadku aabba ima dhihin talo ruuxan yaa dhalay diintana ku dhaato dhaqankan hagoognahay dhaxal baanu haystaa aabba dhimashadaadii qalbigayga dhamaciyo dhaawac baa ku yaaloo dhiilaan dareemaa dhimbil bay gubaysoo weli dhaawac baanahay aabbow dhankaagii dhaxan ba iga haysoo dhabtii wuu bannaan yahay xilliyada dharaaraha waxaan dheefsadaa murug halkaad igaga taaliya hana qaa'i go'ayoo qalbigaa ii heermoo dhicisow hankaygii qadar weeye eebboo qoraalkaa dhignaayoo qalinkaa saxeexoo qofna seegi maayo dunidaa dhaqaaqoo way dhammaanaysaayoo dhexdin weeye aabbe dariiq weeye aabbow dadku wada hayaanoo lagu kala dambeeyo qofna saacaddiisii sikinku ku qoran yahay aabbe seegi maaye dunidaa sidaasoo safar weeye gaabana lagu kala socdaale subaxaanku waaye adaabba socotiyo markii saacaddaadiyo sikinkaaga gaadhee seefta lagugu jaraye ku haleelay mowdkee geeridu ku mudatee muuqaad lahayd iyo midabkaagii waa hore magiciis beddelay ee mayd lagugu yeedhee maatiyo carruurtiiyo mudantiiyo dadkeennuba ay muusanaabeen dharaartii madoobayd murugiyo xanuunkii maalintaa isoo maray ma hilmaami doonee jiirkay damqaday oo weli waan jiraysnahay subaxa xanuunkii qalbigayga taabtiyo ilintii i qubataan qiyaas lagu cabiri karin qandhadii dhafoorada iga qiiqday waagaa qalbigayga kama bixin gurigeennii aabboy geestaadii baa madhan garabkaagii waayo galiliyaa iqabato waan gocasho reemaa ha yeeshee gaf maaho geeridu xaq weeye samirkan goglanayaa isagaan guddoonsaday geeraaradaydii aabba gabayadaydana taariikho guuniyo xusuusaan ku goobaa godka lagu janneeyo magacaagu way garab gaashaan biroo adag marra waan ku guuraa tigaadaan ku gaadhaa adigaa ardaayo albaab adag ahaayo isha cadowgu ima qaban intaad aabbe noolayd goldaloolladaydana adaa go'a ku dadi jiray deyr naftayda qariyo dugsi baad ahaydoo dayaxii iftiimiyo ilays baad ahaydoo derma aan ku laday iyo difaac baad ahaydoo dugsi daladaan harsaday iyo dugsi aan ii xeeriyo hoosiisi daday iyo hadhac baad ahaydoo dadka kii saliitiya doqonka iyo maangaab daymadoodu ima qaban intaad aabbe noolayd qororkiiyo dugaagiyo haaddu iguma dhici jirin hadallada diciifkaa layguma badayi jirin haladaygii ruuxdiiyo hiilkii naftaydoo waa geeddi socdoo noloshaa gaddaasoo waa gelinbacaynoo geeridu xaq weeye qaarintay ku maydheen maydkii la daahiri oo maracad kugu xidhe naxash lagugu qaadiyo hoygii dhabta ahaa iyo lama huraankii lagugee ardaagaad ku lahayd adduunyada iilkiiyo xabaashii ciidda lagugu aasiyo dhoobo lagugu awdiyo ubadkaad lahayd iyo ehelkiiyo dadkeennii dabadeed lagaa orod adigiyo godkaagii galabtaa ismudatee markii iilka lagu dhigay ee uunkii kaa tegey aad xaadir noqotay aabba xay lagaa dhigay malaa'igti kuu timi rabbigay su'aalaha saal kaaga yeeliyo saxu gara jawaabaha qabrigana iftiiniyo kaaga yeel mid nuur badan kitaabkiisa hodankaa kalaankiisa kugu soor ilaahay ku garab qabay oo gargaarna kuu fidi marka suurtu dhacays iyo saacadaha qiyaamaha inta naarta jahannamo lagu guro salkeedana rabbi kulama simo oo safafkii fardowsana aabbow saldhigo oo roodiya raxmana jiif camalkaaga kii saxan ee suubban laga yeel salaaddaan tukanayo sujuuddaan dhigaayoba duco aan sal guurayn oo suubban oo wacan yaan aabbe sahayo sooryo kaaga soo